السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وذيال كسو دا وذا مقال كينا ما انت وحانا وغاد لدونا قسقوسكي لواد إلقا صوبان ديغا حلقة دي بغل سدني لحادي تحاني قندي عثمان دا وذا دي جنر الكورسو بتاينو سبسكراب غري أدا يوم ماسن تا دي هورينو لجوك تينا مقال كينا لاي غري دينا نقول لقلي مقال كوري كسالي حبيب كينا محمد صلى الله عليه وسلم ومت كينا شفيع قاد دونا مالك القيامة هدرنا ستوسة aynu gudugalna muqaalkeena maanta oo horeen asxaabti isdhahay markaasii ma hor laga soo gudbiyay goskooska xaalada jiray aawayd hore waa idin kugu sheegay oo isla mar ahaanta xilligu soo baxay ma soo gudbin karo maga sidaas darteed aniga oo markaasii xaalad kale ku jiro iyo markaasii muqaalna soo diyaariyo oo waqtiga ii saamixinin ayaa markaasii sabab weeyso ina muqaalada idin soo dadajiyo marka karaali noqdo sidee noqoto laakiin muqaalka markaasi ina idin soo dadajiyo ayaa mar walba isku dayi doona haduu Ilaahay idmaayo warkay aan ku dheereen gudaha aynu u galno markaasi goosgooska iyo waxaanu ku daawan wareen waxaanu arkayna wareen waxaanu sharxayna horto hadaladii goosgooska ku bix jiray waxaanu arkayna markii hore to Uusmaan oo dhahayo ciidamadiisa isagoo la hadlaya xusuusnaada dagaalkii Qandaq ee Rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam uu galay sidoo kale xusuusnaada 14-kii ee Turkiga ahaa ee dhulkeena xoreeyay intaa kadibna waxaynu arkaynaa iyaga oo la dagaalamaya markaasi ciidamada Mongoliska waxaa kale oo arkaynaa mudan Yacquub oo isu soo shiriyay markaasi nabadoonada isla mar ahaantaasna waxa uu ku dhaayay dagaal ayaynu galaynaa goor dhow dagaalkaasna waxa hoggaamiyay loo dhigi doonaa ininkayga Muhammad waanu burburin doonaa gaaladaasi sidoo kale waxaanu arkaynaa Malhuun oo dhahaysa markaasi iyadoo la hadlaysa inankeeda Orhan marnabaha isku aaminin qof bizanda ah oo ay ula jeedo markaasi gabadha Holofira lagu magacaabo sidoo kale waxaynu arkaynay Sacadaad Haatuun iyadoo markaasi la hadlayso gabadha lagu magacaabo Holofira kuna dhahaysay waxaan jeclaan lahaa inaan markaasi kuu noqdo sodo sidoo kaleeto Sacadaad Haatuun oo la hadlayso markaasi inanteeda Gonja waxa ay ku dhahdo markaasi adigu waxaa tahay gabadhii isku soo xiri lahayd markaasi Calaaddiin iyo sidoo kale aabahaaga mudan Yacquub oo guntintii markaasi isku xiri lahayd ayaa tahay ayay ku oranaysaa waxaa kaleeto arkaynaa markaasi ninkii Muxamed ahaa isaga oo oranayo asagoo la hadlaya ciidamada markaasi Sanjaks isla kooxda calanlaawayaasha shaqadii ugu muhiimsanayd ayaad qabanaysaan shaqadaasoo ah inaad dishaan markaasi Orhan iyo hadalka ugu dambeeya oo markaasi uu lahaa markaasi mudane Cusmaan waxa uuna oranayay dagaalka haddaba waa uu bilaabmay inuu bilaabmay ayaad rabteen laakiin waa uu inoo bilaabmay horeyna anagu waxaynu ula dagaalamaynay Mongoliska iyo Kristanka hadaladii goosgooska intaas ayay ahaayeen dhacdooyinka ayaynu sharaxaynaa inagoo hadalada ku dabaqayna hadeer ku soo dhawow marka la tadaawado muqaalka waa maxay sababta markaasi mudane Yacquub oo hoggaamiye uga dhigay ininkiisa ciidanka markaasi hadir dagaalka la geli doona Mongoliska waxa uu isu soo aruuriyay dhammaan nabadoonadii iyo ciidamadoodii markaasi kadibna waxa uu ku yiraahday hoggaamiye waxa ka noqon doona ciidankaasi oo uu noqon doono hoggaamin doono ininkayga Muxamed waxa uuna ula jeedaa wax kale maadaama Mongoliska hadda dhulkooda ay ku soo bateen cashuuraadkuna ay doonayaan mudane Cusmaan fikraddii ahayd inuu keenay in lala dagaalamo raggaani oo dagaal uun wax ku leeyahay haddii kale iyagu taariikhdu biri laga masixi doono marka sidaas darteeda mudane Yacquub waxa uu gacanta ku dhigay sidaynu la socon qasriga Yanishiir ahaa maadaama Cusmaan uu caas u arkay isaga isla mar ahaantaasna waxa uu doonayaa in uu dagaalkani markaasi ku qaado Mongoliska iyadoona aynu ognahay markaasi isagu 100,000 oo ciidan iyo wax ka badanba inuu haysto sidaas darteeda nabadoonada kale ee qabaailadooda reer Jandaar iyo reer Qaraasi iyo dhammaan ciidamada kale ma kale isku soo doror idilna sidoo kale xitaa kuwa Cusmaan uu haysto xitaa ma gaarayaan nus xitaa ma gaaraya inta uu markaasi uu haysto mudane Yacquub marka sidaa darteeda dagaalku waxaa xaq u leh inuu hoggaamiyo mudane Yacquub wiilkiisa ee Muxamed waa sida oo isaga markaa hadalka u dhigay haddaba Orhan maxaa ku qasbay markaasi inuu Muxamed ka garab dagaalamo iyadoona markaasi ciidanka Kristanka xaruntoodu markii ay kula dagaalamayeen Orhan iyo Muxamed Muxamed uu markaasi horeba ula soo heshiiyey ragga kooxda Sanjaati Saar uu magacaabo isla mar ahaantaasna isagoo ku dhahay shaqada aad ii qabanaysaan ayaa markaasi inaad dishaan Orhan Orhan isla mar ahaantaas goobta dagaalka iyadoo la joogay ayaanu arkaynaa kooxda Sanjaati Saar mid ka mid ah oo markaasi uu rabay inuu markaasi ku dhufto waran haddaba miyuu ku dhufan doonaa su'aashaas ayuu ku jawaabeynaa kuma dhufan doona waxaa laga yaabaa mid kaleeto inuu ka qabto isla kooxda ka mid ah isagoona markaasi u sheegi doono cadaaladda mudane Cusmaan iyo khiyaanada markaasi mudane Yacquub kolkii markaasi la fulinayay hataa qasriga leefka waxa uu mudane Yacquub caayay kooxda lagu magacaabay Sanjaks Islaar isagoona ku tilmaamay calooshada shaqeystayaal miyaad doonaysaa ayaa lagu yiraahdaa Cusmaan inaad ku furato qalcadaani waadna ku guuldareysatay midaas laakiin aniga hadiyad ahaan kuu siinayaa ayaa hore loo yiraahday marka sidaas darteeda iyaga oo dabaqayaan cadaaladda mudane Cusmaan ma dili doonaan cunuga lagu magacaabo markaasi Orhan inagoona og markaasiba taariikh ahaan inaysan ma dilaynin raggaani
hadaba sidoo kale waxaynu arkaynaa koonuur iyo sidoo kale ciidamada kale ee gaarka oo mudan Cusmaan markaas u soo gurmaday iyagoona markaas soo xirtay dharkii markaas Mongoliska weerarna waxa ay si toos ah ugu soo qaaday markaas raggii Mongoliska ahaa waxaanu la soconay halqadii hore mudan Cusmaan lama soconi koonuur laakiin koonuur waxa uu soo raadin doonaa mudan Cusmaan gudki ayaana laga yaabaa markaas inay ku kulmaan kadibna qiddadii dagaalka ayuu markaas Cusmaan meesha ku soo dejin doonaa adamu gaaladu ay aad uga badan yihiin laakiin waa sababta uu u leeyahay markaas نبي صلى الله عليه وسلم أيها وحى وقال مركز الدجال كي غندق وأين حسوسنا تامك قال هذا سيدا أطير بناين سيدا كلكو يا فرتين كين مركز تركي جاها الدلك هذا حر رستينا يجن سيدا كلا وأين حسوس وأين حسوسنا تان أو أنت أي لدى قال من أيها مركز كتير بنا ترى ذو مركز وح معنا ميلي سأيولي أي رجعنا ومركز إن نسكر دعنا سيدا أين الدجال كوكو جليان وأي ولد قال من يا مركز رجع من جولس كا لانك كليتا إنه إيمان مركز يجيب ده جونجا لو ما عارف هذا الكهوريد هذا مية أمين دونتا الدام يدو أي جعشة مركز على الدين ملقيا با مركز إنا قيانته الكهوريد هذا نيدون إنا إسقدر تسلم رهان تصنع أي كدي جاتو فروه يكو جليت مركز يخسر عثمان إسلام رهان تصنع وحول بقى يكو قصي ليه يدو مركز يدون إسه بس كارهان إنا جيس على الدين مركز يهد حال كأبها مركز يدو لدلا كلا دحلا يدو مركز وحيا واس كتشكيلين دونتو برنامج أنا حتى قف أسو جيدين أي ربتا إنا أسو جيدين مروى سعداد iyadoo naftay markaasi inay isku dirto orhaan iyo sidoo kale Alaaddin dhanka kale tan waxa ay rabtaa markaasi inay isku dirto orhaan iyo hooyadiisa Malhoon isla marhaantaasna iyadoo doonayso inay isku darto geebada markaasi Holovir lagu magacaabay iyo inankeeda markaasi Muhammad sidoo kale to waxay doonaysaa maamadaani guurka Gonja iyo Alaaddin si ay isugu xirmaan markaasi mudan Yaquub iyo Alaaddin iyadoo naga faa'iideysanayso oo na ku dhigi doonta Alaaddin abaal ayaan kaaga hayaa markaasi badbaadinta iyaga badbaadinta aad ii badbaadisay inantayda markaasi Gonja arayna sidoo kale aad igu badbaadisay markaasi wiilkayga Maxamed markaasi aad dadkeed waa u qalantay gabadheeda ayaa kala dhicinaysa iyadoona markaasi kaartay markaasi ka wadato sidoo kale taa Alaaddin waxa markaasi hadiyad soo siisay hooyadiisii baala hadiyadaas soo ahayd markaasi fiyooraha fiyoorahaasna hore waxa baala u sii markaasi ninkii Cusmaan hadii aad xasuusataan isagana markaasi waxa uu markaasi siisaynay Alaaddin gabadha lagu magacaabo Gonja goosgooska ayaynu ku arkayna markaasi Gonja oo fiyooraha gacanta ku hayso iyadoona halqada soo socota dhamaadkeeda ama halqadeeda kale loo badinay markaasi in la arki doono afduubka markaasi loo geysan doono inanka orhaan lagu magacaabo amaba dhaawac ayaa soo gaari doono midkani isla marahaantaasna badbaadintiisu waxaa ka qayb qaadan doona sida loo badinayo Malhoon iyo sidoo kale taba gabadha Holovir lagu magacaabo iyadoona markaasi Malhoon hadda oranaysayba gabar Byzantine ah aamin ma lahan amaba qof Byzantine ah markaasi marnaba ha isku aaminin Holovir samaha aqbali doonta markaasi codsiga ay u soo gudbisay Sacdaad Hatun oo markaasi inay u noqoto sodo wiilkeeda ay ku darsato taasi waxa ay noqon doontaa boosda sidoo u dhiga laakiin taariikh ahaanba isma guursanin Holovir iyo Maxamed taas horta kaliya waa in la ogaadaa waxa wax dhacaya ma aha kaliya tii Sacdaad Hatun warkeed war unbuu ku ekaa ficil maba gaarayo hadduu Ilaahay idmaayo goosgooskaana waxa uu ahaa goosgoos dab ah isla marahaantaasna dhammaadka waxaynu ku daawanaynaa Usmaan iyo sidoo kale taba dagaalka dhexmari doona mudan Yaquub laakiin waxa ay dib u dhigan doonaan dagaalkooda marka laga soo tago dagaalka ay la gali doonaan Mongolishka iyo Kristanka hadda ay kula jiraan iyadoona Baala iyo Alaaddin Gonja ku guuleystay markaasi iyagoo wax caawinaad helin inay markaasi badbaadiyaan magaalada Sogut oo sidaynu markaasi goos-goos ku aragnay in loo soo gurmado umeyka laakiin iyagu way caafimaad qabay magaalada sidoo kale to waa ay badbaadsadeen sidaynu arkaynay daawada goos-gooska intaas ku soo koobay aad u maasantiin حني سلاح الدين الأيوبي نحالي تأيال بالله بها ديات صورة تيحان غد يكو واد أياسو بحده على صوت ضابطها الدولة إدماء سيلة كسوات تحان آدي آدو حيصله على قد يحال صوت بحده المدرسة دحسا على يسوع نسا حلق الساعة وقهر السنة وحا مركاسي لسال ليقيا للاشد سلاح الدين الأيوبي إي مركاسي حالة دو قدس إي مركاسي وقجرته لوضا ساعة كليتانا تحانها أيا مركاسي ستو سيلو قد قليا ودورك أيا مركاسي لشرح يا أدى يا أم سنتين دا وضياء مقالك تسوكوك وبيني هاي داكو كل مدون مقالك سيبعين كيتيا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.